shirkan oo socday ku dhawaad 20 oo ay isugu yimaadeen golahoodayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoonyahan, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan. Mid ka mid ah beelaha banaadiriga ee gobolka banaadir waxa ay kaga hadleen sidii beeshu ay u heli lahayd saamiga siyaasadeed ee ay ku leedahay dowladda federaalka, gaar ahaan kursiga xildhibaanimo ee Sumadiisu ay tahay hoob 266 ee beeshaasi, kaasoo ay sheegeen inuu ka maqnaa 8 sano ee lasoo dhaafay. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid odayaashii iyo aqoonyahankii ka qayb galay, kuwaasoo codsi u diray madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo guddiga doorashooyinka. Kursidan iskaashatiga gacanteeda ku jirta, iskaashatiga leh, iskaashatiga u tartamay, cid kaloo la tartami karta ma jiro. Haddaan ahay ogaaskii iskaashati, 7 oday ogaaskood haddaan ahay, kursidan waxaan siinay iskaashati. Waa inay iskaashati ugu dadaasha, waa inay ku ijtihaadaa, xaqooda dhacsadaan, xaqooda soo bixiyaan. Maanta waxaa shardi ah guddiga xalinta khilaafaadka oo doorashada ama maaragtay dhinac kasto kursigan diyaar waxaan u nahay inaan maanta ka bacdi aan anaga sidan u lahayn aan u milkino. waad ogtihiin kursigan inuu cadaalad daraas nooga maqan yahay. maantana idinka waxaad tihiin dadkii u istaagay inay cadaaladda wax ku maamulaan, cadaaladna wax ku qeybiyaan, umuddaana cadaalad u kala garsooraan. sidaas awgeed waxaan idinka codsanaynaa in aad cadaalad nagu maamushaan, cadaalad nagu xukuntaan. kursigeena oo tirsigiisa yahay 266 aan ku tartanno beesha tolweyne iskaashato keligeeda inay ku tartanto, cid kale aynagu la tartanto. dhammaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegaa inaan leenahay kursigan 266 inay leeyihiin tolweyne iskaashato, cidna ay lahayn. waynu ku mahadsan yihiin cadaaladda ay u istaageen. kursigan sharci uu noogu maqan yahay uusan jirin, sharci darre inuu nooga maqan yahay. waxay nooga maqnaadeen ma sharci darre wax ku raadinaynaa, waa maya. waxaan wax ku raadinaynaa sharci. sharciga aanu raadinayna xaggee u maraynaa? waxaanu maraynaa ciddii mas-uuliyaddeeda maanta gacanta ku hayso, oo ay ka mid tahay uguna sarreeyo waddanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. cid annaga iskaashata ah oo aan colaad u qabno ma jiro. warka lala wareegaya ee la dhahayana waa been. annaga iyo Moorshe wax xumaan nagama dhexayso. waxaa naga dhexeeya soo jireen walaalnimo ah, laakiin kursiga waxaan kala nahay 2 qeyb. gabagabadii waxaa shirka laga soo saaray war saxaafadeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay Muzamil Aadan. waxaan soo dhaweynaynaa heshiiska hordhac ahaa ee ay gaareen madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka 12 Oktoobar 2020 si doorashada iyo geeddo socodka dowladnimo horey loogu ambaqaadi lahaa. beesha tolweyne iskaashato waxay haween iyo maalin lama taabtaan ah in mar kale uu gacanta ka baxo, taas oo xafiiska maamulaya doorashooyinka ugu digayaan inaysan soo laabanin sifooyinkii sharci darrada ahaa ee kuraasta ay ugu maqan yihiin ama kursiga uga maqan yahay beesha tolweyne iskaashato, horeyna ay uga digeen kursigaas Sumadiisu ay tahay hoob 266. ugu dambeyntii, dowladda iyo guud ahaan Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay waxa Ilaahay xaq noogu siiyey inaan ku helno si nabadgelyo ah. sidoo kale guddiga siid ee maamulaya kuraasta banaadiriga waxaan uga mahadcelinaynaa sida ay inoogu qaabileen, ay xaqa ama xogta noogu dhegaysteen si hawsha ay u wadaan ay u noqoto mid fargelin ka fog. Sadi Cabdi Taliil, Universal TV, Muqdisho.